الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعني إلهي بقى محله مرلبات كوحا لما هنا قلنا عيدن كبوليس كا دقمة توقوش عليه سيبا صليقة لحيه دقمة توقوش عليه كسمها تليها صليقة لحيه دقمة توقوش عليه أهنا أكتريك حيوين كصليقة iyo madaxa baarista ciidamada kala duwan ee booliska ee degmada ka howlgala iyo dhammaan laamaha kale ee amniga ee magaalada Tugo Jaale oo inoo arkay runtii inay gacanta ku soo dhigeen khabrigan maandooriyaha ee tirada badan kaas oo runtii laga soo gelinayay sida uu sheegay taliyaha ee xubinka uu sheegay runtii arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleba oo xilabaha ay ku guuleysteen ciidankan degmada Tugo Jaale arrintaasna waxaan dhiirri gelinayaa oo ugu mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh soo qabteen ay ummadooda ugu xakameynayaan waxay dhibaato ku ah wixii diinta Islaamka dhibaato ku ah ay aad iyo aad runtii ugu xakameynayaan ugu dadaalayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaasi ka sii bilaabaan oo halkaasi hawshaas ka sii wadaan. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa bulshada degmada Tugo Jaale sida ula shaqeyso laamaha amniga sida booliska wixii intaa iyo in ka sii kororsana inay runtii gacan buuxda ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa loo suuq galo waxyaabaha noocan ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka booliska degmada Tugo Jaale gaar ahaan saldhigga dhexe khabriga faraha badan ee maandooriyaha ay soo qabteen annaguna maamul ahaan waxaan naga go'an annagoo fulinayna amarka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa dowlad hoose ahaan inaan howlaha ka gacan siino oo waxa weeyaan aanu garab istaagno meel kasta iyo mar kasta oo howlaha amniga ka shaqeynayaan. ilaahayna waxa wadiisanaa inuu amniga noo barakeeyo. macmiil maogta in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo. haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla. masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.